waxay runtii FNS mustaqbal wanaagsan u abuurtay kumanaan Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda jooga. waxay kaalintii dowladnimo ayay ciyaartay xilli waliba aad u adkaa oo dadku ay aad ula socotaan. waxay noloshooda bedeshay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed ay transform garaysay oo ay dhaqankoodii iyo noloshoodiiba ay wax ka bedeshay. oo dee waxbarashadu sidoodaba waa waxaa transform gareeya bulshooyinka. hadday faqri ahaayeen faqriga ka saara, haddii ay akhlaaqdu xumayd akhlaaqda wanaagsan geeya. marka kumanaan iyo boqolaal qoys iyo ubad Soomaaliyeed ayay runtii dhaqan toosisay. boqolaal qoys oo faqiir ahaa ayay noloshooda soo wanaajisay. marka waxyaabaha ay qabatay dalada FNS ayay ka mid tahay. waxay qayb lixaadla ka soo qaateen sida la sheegay dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo ay la soo garab istaageen runtii dee sida la sheegay wasiirkii ugu horreeyayba in ayagu soo dhaweeyeen oo dejiyeen oo ay qalabeeyeen laga soo bilaabo ilaa iyo hadda ayay la daba socdaan dadaalkaas. waxay ku guuleysatay inay ka badbaado cudurka ragaadiyay dadka Soomaaliyeed oo ah inaan waxba la ysku yeelan karin, wax kastoo la ysku yeeshana inuusan cumri dheeraan, cumrigiisu aada u koobto, kuba dar xataa rabta dowladnimadana ku daray inay dowladnimadii Soomaaliya ogtihiin inay muddo kooban inay ku duntay, maadaama laysla wadan waayey wixii iyadu inay 25 guuradii hadda la marayay waa waxyaabo ku cusub waay. sidaa darteed waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oon hambalyeer idhaahdo madaxda maanta joogta FNS, madaxdii hore, aasaasayaasheedii, sidoo kale shaqaalaheeda, maamulada iyo macalimiinta iyo ardayda iskuullada hoostaga dalada FNS, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 25-aad ee dalada FNS. waxaan rabaa inaan idin muujiyo commitment-ga dowladda, haddii Ilaahay yidhaahdo inta la sheegay waa ku dadaalaynaa inay waxbarashada Soomaaliyeed inaan ahmiyad siino way naga go'an tahay. inaan siinayna waxaad ku garanaysaan, dee hadda labadii budget een dejinay hadda xukuumaddu dejisay labadaba min 3,000 oo macalin aan ugu jirta iyadoo weliba jirufe aad u adag yihiin. inaan dee dadaalna oo waxbarashada ku dadaalnayna Farax Cabdiqaadir inaan keennay oon wasiir uga dhignay oon dhahnay adiga odayo wixii aad soo aasaastay sii wad ayaa iyada lafteeda ayaa daliil u ah. annana insha allah waa kusii garab taagannahay meelaha inaga dhimanaya la sheegay oo vocational training-ka iyo waxbarashadii hadda la sheegay ay ka mid tahay, iyo si aan u tayeen lahayn waxbarashadeena guud ahaan. mashquulkaas wasaaraddu way ku jirtaa. waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis inaynu waqti dhow bulshadeennu ay waxbarasho fiican heli doonto. marka hore access in loo helo waxbarashadii oo mid hadda ugu darana oo ay malaayiin arday oo Soomaaliyeed oo waxbarasho gaadhay weli ay bannaanka inaga taagan yihiin. haddana inaan ku garab wadno inaynu farsamadii iyo waxbarashadii farsamo inaynu iyadana xoog saarno ayaan rajaynayaa. soomaalida haddaad taqaanaan, soomaalida ha isku carinina. annaga soomaali baa nala dhahaa. soomaalida waxaa waaye doodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhagriya daanis gabadheed. waxaa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha inaan laga hadlana laguma qaadan karo. diig iyo xinjir baa ka soo horreeya. taasna soomaaliga way taqaanaa. damac ethiopia oo guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. baddanaan qaybtaan ka rabaa
هرجيسا ما كليل هذا أنا الهانشري كربهري أنا الهانشري بور هكبا أنا الهانشري أنا ما ما جريتني وحص نبغى هذا واحد بلابين بين ده واحد سومالي ده عرقي كسوت كتير أنا قاعد هانشري دول كان سيدابا سومالي ده مالك تبلا ما يقانه أنا قاعد دول كان هين أنا قاعد الهانشري شكل هذا بلابين ورمضان مركا وحلينا والإذن ك وحاول هاي سيد الفكرة إسا والله لا تين وحاول بهانت هنا ديب فكرته وحاول بهانت هنا إن عدتك الصوماليات ويسكون لاقان وحولان أحمر على ده لكن أحمر هذا وها بنقفك تهيبة نمان كصويا عيا يقولك هذا شيء جانا يا إلا كري لا أي هي وعيا جا نينك هذا ملاح ضوء إلا هذا انقاضنا يا زيل عيلك حينا وعيجا أنت جرب يا عيسى وقدرنا وعيجا حلينا هاي صومالي ذا وحلينا هاي نمك حاس نداي إثيوبيا نضاف والأرم ميجوجا نداي هذا ندي ويدان صومالي وحكمها ماذا نينك إداء كويدو وحكم داي على تصاح النجو صومالي هتانا يهدان الدين ويدان واحد نقول ده يسهل هذا إن تصينا. مركل ما كاس قلت أنت أصلا ليه؟ قلكو واسداس تاك صومالي كم ذا؟ منا قادن كران منا إيمان كران هذا إيماننا أيه ميت حمبارسن أو وحبك النورين أيه كبح حياة. وانا بقول dadka Soomaaliyeed ee wqooyiga Soomaaliya degan Somaliland waxaan rabaa inaan iraahdo Soomaaliyeey soddon iyo ka badan oo sano ayay odayaasha hadda idin hor socday reerka dhanka u rareen waxa idin ku yiraahdeen meel barwaaqo ah ayaan geedi ugu furayna Soomaali inaga leexiya هنا تصنع مال صومالي ذو سر أين قادم أن صومالي جوجين أو برواقع أو راب كدو أو إيفرغرينا يعني دين جيني نا إذا كده وأوسع بسنة واحد هذين لا في عندي هنا نوضة نجود أبارتي صومالي إيو كريل كذي مال كمع وكفي عن وكقروح بدن أو إيفرغرينا نجية وهذا بس عتين صدّن صنع يا دب سعودي، وضيع شيء سيء أسي سعودين، مهلك يدين كل ذي، وأوجد أن ماشي ذكاتورين هذا بين ذكاتورين، سيء أسي سعودين وحيدين يرهدين، وان خلطناين الصومالي من الحين أورم على الحين لفت النجاة لفت النجاة ماشي صورت يدين بالعرب، أسي سعودين، جنسية ديني هي نسبت كي نسب نبي ديني هي قريش نبي ديني هي دوريد نيمد نيمد هرت عقد مريض مركوبات وايد النسخين طلاب هذا حكت أنا واحد رهدين ملكي وهن ديبني خلاص هذا سمع أنت كناي ويسوس صحيح ملكي ملكي أديدين إن استعمار كعدا دومركيسو أي كل دلان سكت عارفين أي كل ولا هذا إن أي كل دلان وإلما لا قول على أديدين أنت تجاهن يسوس صحيح وحن صاحب سوستي قرآنك إلهي أنا دوا فرعون دي ماي لكن وحن صو قادنا يا مثالي قرآنك إلهي مركو إلهي قرآنك صادر فرعون ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد نك فرعون أترحم بها مركا أمر فرعون فرعون ننترحم بها يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود سو السي سعودي نار تبو تلقسي ريركيس ومضحه سيها كان سو السي سعودي حقيقه قيل سو السي سعودي لفت النقاء وتلقسي ويسو يكتر سوء السعودي
waxaan leeyahay waxa la soo gaaray meeshii aad kaga xari lahaydeen marka odayaashaas ka xara odayaashaas waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed reer soomaaliland dhallinyarada gabdhaha waa u mahadcelinaynaa xaqiiqatan waxaan ugu mahadcelinayaa sida geesinimada leh runta leh run u sheega leh wadaniyadda leh soomaalinimada leh ay waxa ay isooga diideen inta yar ee weli ku katoon waxaan leeyahay war meeshu idin gaadhsiiye waad aragteen iskaga hadha nimankaas dalkiina difaac leeyahay meesha madaxdii joogtay waa ujeednaa dalkaas idinkaa mas-uulka ah shacabka dalka difaaca waxaa laga rabaa inay dalka difaacaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada soomaalida shacabka reer somaliland meel kastoy joogaan inay istaagaan inay difaacaan dalka odayaasha waaweyn ee dhumay waxaan leeyahay hor waa dhunteene ummaddiina balaayad u geliseena soo noqda idinkuna soo noqda dib u soo noqda miiru ha soo noqdo waxaydaan samayn karin isku lugoynina wax mustaxiila ooda samayn karin sinaba aad u samayn karin dadka dhibaatoha ku gelinina intaasaan dhihi lahaa